intaan soo wareegay ama la arkay ogaadaan aan iska dhiibo. Askii sidii ku haystaan galabnimadii deganta yaan qab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee nagu xiran soo dhawaada, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij xalay ka baxay telefishinka qaranka SMTV. Qayb ka mid ah ayaa barnaamijkaas asaga ah ayaa waxaan ku arkay qisooyin ama dhacdooyin aad mataqaanaa kulley ariga ah oo la yaabay, maskaxdayda mataqaanaa geli weyday, run ahaanteeda iyo been ahaanteedan aanan kala garanaynin. Laakiin waana la soo gudbiyey, ninkii ay ku dhacday baa mataqaanaa iyo arrinta eeda yaa ka shakiinay. Bal ilayna daawada muqaalidkaas asaga ah iyo habka uu qofka uu uga hadlayo iyo wareysiga laga qaaday intan la wareegay. Laakiin Al-Shabaab waxay fareen dadka halkan ku nool inaan la geli karin magaalada, xitaa haddii xoolo kaaga soofaa. Farsamada jikada gacanta ee magaaladan caan ku tahay, dhalinyaradii berigaasi ka shaqaynaysa ayuu ka mid ahaa Diblawe. Wallaahi maska yaal xafado albuur meel aan isku joogo burjukada iyo qoran oo gruub dhan ah waxaa soo galay nama leera Ethiopian. Ana Ethiopianka markay imaadeen magaalada waa laga wada baxay. Magaalada marka laga wada baxay oo annagii aan ka baxnay, iyagiina ay ka baxeen oo shacabkii wax dhammaa ka guuriyeen, Ethiopianka waa soo socdaa. Ana la yiri moogi ma soo gelin magaalada, dhexaa looga hortagay Al-Shabaab ka hortagay wadada loo gala. Annagii maxaa nahay marka nimanka Murugmaal waxaan iska ahayn kawole oo dhagaxooda iska qorto magaalada tartiib isaga joog kuwada hore urur imidna shaqo kuma aana lahayn. Waxaa noo labaysay oo noogu xigtay in rag naga mida la qabtay ee la yiri jihaadka gala wuxuu ku gala. Annagii magaaladii rag naga midaa kusoo laabtay waxaa la isooma laba kartin Ethiopianka saad ugu tagteen waa la magaalada iyaga la wareegay mugta Ethiopianki magaalada ma la aadi karaa maya Ethiopianka ninka la rabaa inuu ka xoray Al-Shabaab ku soo biiro jihaadka waxaa ka galo. Annagu saddex rag aan ku biirnay dadan ugu qasabtana ku biiro rag iyo dumar ofki taga waxaa la yiri Ethiopianka uu ka daran yahay yacni. Marka annagii waxaa dantan ugu qasabtay Al-Shabaab waxaan la yiri Al-Shabaab uu shabaa ka tagtay muslim iyo gaalay mare nimanka aan la dagaalan la jahan aan iska bixin oo ku biirna marka matoorka wuxuu noo fuulaysa fudud kabacdina waa nagu sii adkaaday oo dhalo noqday qabqabuu nagu sii biiro jihaadkii noo sii ilaa yaqiinna maana lahayn dhalinyar waxaan iska ahayn iska Murugmaalaho ciyaalka xaafadda. Waxa uu diyaarsanaa isticmaalka hubka degmada uu ku noolaa darteed oo dadkooda degan mararka qaar isgacan dhaafi jireen. Wuxuu ka sheekeynayaa weerar ku dhammaaday fashil oo ay la galeen Ethiopianka. Markan iyaga ayaa la soo saansaday, wuxuuna rumaysan yahay in xanuun uu ka gaaray halkaasi. Uma qaabaysneen falsafadda uu ku dagaalamayo, waa uuna ku dhaawacmay isku daygaasi. wallaahi inkastoo aan hadda meesha baryana oo meeshaan ka shaqeeyayna aan ka tagay iyagana aan ku biiray markii ugu yaabka badnayd ee dagaalka uu mabda' xumay u ah la yaqiin fiicanna ma aana lahayn dagaalka aan jihaadka ku galo ninkan uu Ethiopia waa gaalay muslim uma u diray magacaasan uga raacay moogiyey wax haddaan ugu dagaalamo yaqiin gaaro maane waxaan dareemaya inuuna jihaad ku jiro wali waxaan dilaa ay gaal yihiin kastoo wadooyinka lombra ayaan iska saxaabayn.
diblaawe waxa uu qayb ka ahaa kamiina fashilmay oo ay ku galeen wadada gaar ahaan meel aan ka fogeyn tuulada Ceelmeegaag la yiraahdo. Inkastoo jabujoogu waha diblaawe, dana waxa uu ka sheekeynayaa sida halgan oo hiiraan ka tirsan loogu galay isaga iyo koox kale oo galhareer uga timid dagaal. Xanuun ayuu mar kale dhidhimiyay, waxa uu indhihiisa ku arkay ayaaba la dhageysan karin. 11 gaari oo ay wateen midna dib uma noqon, isaga laftiisa dhaawac ayaa soo gaaray oo ilkihiisa xitaa uu ku waayay. Waxa uu sidoo kale daawado u ahaa sida loo dilay saaxiibadiis oo ay deegaan iyo qoysba isku xigeen. Rag badanana ahayn, 11 baa waraa oo tibinka. Yaa. Anaga soo ma, boqol iyo toban horta waa wasbeenay. Waa la bunnaa. Marka, meeshii inqilaab aan ku qabanayo, halgan. Kuwda horta waa la wareegna fagat, waqti hore. Annagoo meeshii inta qabsanay, difaaciyada iyo ku mashquulayno iska dabal laabeen. Oo wax qanima iyo wax raadin. Iswaar naga qabtay. Kalaanaga waxaa ku dagaal waxaa ka socday, dagaal waxaa ka dhacay socday. Hal saac oo toos ku socday. Waa la iska hor yimid, caadi la soo dhaxgal. Rag nool ay qabteen hadda. Hataa dhaawac intay dhaan ku soo xamaaleen meel isugu geeyeen maalintii waxaa ka dhacday. Muuqaal ay ka soo duubeen. Marka. Maya anaga la qabtay. Rag nagana la qabtay. Kowdar waa la wareegnay. Anaga guuta meel ay degtay. Guuta kalena meel ay degtay. Anagu waxaan u maleynayaa nimanka intaan inay ku kooban yihiin. Saldhigga koobad markaan la wareego oon isdhiganaba. Ilaa kor ee banaga xageen waa nawri oo na xareereeyeen. Hataa diyaarada oo nagu soo weerareen. Kor nooga timi loo mara tan nooga timi naga laabo. Dagaal waxaa ka dhacay meesheed dal is dhex galay. Tala naga raaco. Rag aan ku qiyaasay adigu. Horta toddobaad toban jeer ayay rag naga dhintay. Antaas. Oo lagu baabaa meesha. Tala naga raacdo. Hub badan oo nagula qaatay. Gaarigii anigu waan gandhadhiga ahaa waa la qaatay. Tubyaanka qaatay. Aniga dhaawacaan caadi aan isoo gaaray maalintaas. Ilkahan waa iga jabeen. Meeshaan xabada iga dhacday isbitaal. Murqa. Wallaahi. Abuurri meel yaraan isugu tagna. Nool lugayhinno. wax haadan ayna la arag noobis koolad wata keligeeda baabuur gumaayan wadanay iyo raggii aan la socday noo kala fanayn oo duur isugu tagay marka madax siriq meel la yiraahdo oo ay jabhadu degan tahay gurmadka koowaad ee caawiyaha ka ahaa waxa uu soo aaday dagaal cali fool dheere oo lagu jabiyey argagixisada kadib markii ay hardan isaga hor yimideen milatariga soomaaliya laakiin awoodda iyo tiradooda sida ay u yar tahay ay ku tusinaysaa wax ka yar 24 saac inuu isku maro dhuusamareeb meel duuleedkeeda ka ah garoonka diyaaradaheeda iyo cali fool dheere oo ma haday kaabiga ku hayso xilxoote meel yiraahda ayaa 14 looga dilay maleeshiyada al-shabaab 9 karna waa looga dhaawacay kadib markii dagaal ay la galeen culimaadinka al-sunna wal-jamaaca oo bari ka arimin jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya baxda meel dad ay isugu yimaadaan ayay ku duugeen barkad sidoo kalena gubeen distereer guuraaga hoyga oo ahayd total leera baxdo aktiin waan tagnay oo nimankii magacaayo yimid aragnay arsoona wala jamaa oo ka laabanay oo haddana iyagu yimid aragnay saddex meel markaan aanay leeri amar waxaan nagula siiyay barkadda inaan duugo buusha shaqiyay li meesha barkadda ku tiirlay amar waxaan ugu la siiyay inaan buushashka waxa qoray ku dhisan soo qaada barkada ku rido waxa buushashka qoray ku dhisan hadda barkada ku rido hal mara ech ma antan la yiriyan weerar ku qaad asan waxaan ka dhigna dulka la may wa tugu hada ma tugu qashina gabu xidhay arabna tii dhagax barkada may barkada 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 caadi oo maqayad ku tiilay meesha nolol fool xun oo qiiro gelisa ayuu go'anayaa laakiin taladiisa iyo fariintiisa
وماشا ويجو ورميو أدي على الحا يجو أنا يجو من كل التليلها أنا ليرت كجرت أنا إسكبحان أما إسكناقفان اللي هلا sababtu kaga yimid al-shabaab ayaa ahayd inay oo fin waayeen balan hore looga qaaday taasoo la xiriirtay buuxinta ilka kaga jaba dagaaladii uu la safnaa bari al-shabaab u dhinay naga soo baxay waxaan dagaalnay oo isku dhacnay asir geel ay meesha joogay dagaalay soo dira marka ka soo baxay shabaab iska dib dagaalay soo dira aniga kufigu wuxuu ahaay intina la dagaalka go gar leela le soo saaray aan boode soo saaray hamra in bakara wataana fula sas bakara ni aday wasta jil bakara waxa balanta nadu ahayd marka ka soo laabto janaale in li igraayo ilko aan ku heshi wa tagmay meshi janaalan tigi gaari shacab oo caadi ah raacay قال ما شو بابا قال لي روح سوق لي انا حمر مركا امدا هو حمر قاوي يعني شنو ماشي اسكو ورمي يروح شال لي بابا قلت لي ماشي اسكو امات غاري سفر حصورا اول نور مره مره ور وريتي كو عندك تغان قال ادك بلاغي واسبي بحيتا مفتن الله مركو كل شيء قال انا كعب هاي يا ملايين ألف وقص بعيد كارن قلت لي أنا سكدي بمشي هلا أتلاس كنا بتسوق ده تبين سكدي دبلا وحاس كي سوى على قد القاعدة أو حد وحي أود أحد عمد كلا أو إسكو سف أهنجرين أيامه ورسي ورسي وأم سيد عمرك أسئلة في عن ندوة مال دقنو حنا هاي ورسي انكستو هذا حاسكي بجرو انكستو هذا حاسكي بجرو الى هذا قبل حاسكي اي نعم حاسكي هو بغني بقى اللي يرجع انت صوري يجي اما الله هو هذا انت اسكديو حاسكي نسدي كويس تانت انا هلو لي دقنت بلي عقب ee furaan nimanka soo dhaqan kooda banu caamarka laga tago ama haaska la qabto wala banay saab waa ka furanta abu leey nimanka soo dhaw ah yaa wala raga abaadda de kulli ma lagu sheegay yar waxa ka tanaan noo wallahi ila hada waa laga qariyaa ninki qaba waxaan filayaa inaad ka bogoteen muqaalkaas asaga ah iyo qisadii waxa barsana ee ku jirtay wixii faala iyo aragtidiina halka hoose inoo reeba insha Allah intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno waxaan idinkaga tilmaamayaa inaad gelin